tan iyo intii caalamka uu gilgilay caabuqa sida xaddhaafka u leynaya dadka waxaa soo batay dadka ay la soo dirsaan cabsida iyo walwalka xaddhaafka ah iyagoo ka cabsi qaba inuu haleelo cudurkaasi. Walwalka ugu weyni waa dadka helay akhbaar la xiriirta hay-adaha caafimaadka iyo bahda badbaadaduba inaysan haysan agab caafimaad oo ku filan oo islamarkaas ay isku badbaadin karinin kuwii ay jeclaayeen. Maalin walbana waxay maqlaan arkaan ama daawadaan war naxdin leh oo muujinaya in kuwii ay jeclaayeen si fudud ay ku dhimanayaan iyagoo aan helin caawimaad ku filan islamarkaana aysan jirin daawo lagula tacaalo xanuunkani. Haddaba dhacdooyinka isdilka oo aada u badanaya waxaa ka mida nin iyo haweeneydiisa oo ku noolaa gobolka Illinois ee dalkan Mareykanka. Patrick oo 54 jir ahaa iyo weliba Cherly oo ahayd 59 jir ayaa meydkooda laga helay gudaha gurigooda oo ku yaala magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalkan Mareykanka. Sababta dilkooda ayaa salka ku haysa cabsi iyo walwal uu odaga reerku ka qabay in isaga iyo haweeneydiisu ay qabaan caabuqa dilaaga ee COVID-19. Mas-uuliyiinta laamaha amniga oo goobta yimid ayaa gudaha u galay hoyga Patrick iyo Cherly, waxaana saraakiishu la kulmeen meydka labadooda oo ku jira hal qol kadib markii ay isdileen. Mas-uuliyiinta ayaa caddeeyay in Patrick uu markii hore toogtay Cherly markii uu hubsaday in ay dhimatay isagu uu markii dambe istoogtay. Lamaanahana in muddo isla noolaa ma aysan isqabin, waxay wadaagi jireen nolosha iyagoo oo ku qanacsanaa habka noloshooda. Waxay door bideen inay isla dhintaan iyagoo oo ka cabsi qabay in ay la kulmaan xanuunka caabuqan oo marinaya aadanaha dhibaato aad u badan. Afhayeenka laamaha amniga ayaa u sheegay ehelada Patrick inuu ka baqayay xanuunkan iyo weliba in Cherly nafsashadu ay dhibaysay. Ehelada labada lamaane ayaa laamaha amniga u sheegay in labada lamaane laga baaray caabuqani asbuuc ka hor lagana waayay, balse aysan rumaysan natiijada baaritaanka, waxayse aamineen in ay qabaan cudurkaasi. Qaraabada labada lamaane ayaa dalbaday in la sameeyo baaritaan xeel dheer oo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen. Waxaa la sheegaa maalin walba in dad isku dilaan cabsi ay ka qabaan xanuunkan dunida jahawareeriyey, waxayna in badan oo ka mida diidan yihiin inay arkaan qof ay jecel yihiin oo aysan isbitaalka u raaci karin, booqan karin, ama meydkiisa raaci karin, iyo weliba in si sharaf badan aan loo aasayn kuway jeclaayeen. Caabuqan waxa uu jahawareer badan ku riday dunida, waxa uu sababayaa dhimashada dad badan oo uusan haleelin, kuwaas oo ka farabaxsanaya ababa diidan in uu haleelo xanuunkaasi amaba ay arkaan kuway jeclaayeen oo si foolxun u dhimanaya. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeenna gaaban, tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.